Mahad Maxamed Salaad wasiir hore iyo xubin ka tirsanaa ururkii Damjadiid ma laha ajenda siyaasadeed ma laha ganacsi uu shakhsiyan u leeyahay balse waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu nacab in dowladda Soomaaliya ay dalka horumar u horseedo. haddaba sababta maxay tahay? Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku dhashay kuna barbaaray raadiyaha gobolka Galgaduud. waxaa Muqdisho keenay Xuseen Cali Salaad oo ay ilma adeer yihiin 1996 isagoo aan waxbarasho asaasi ah qaadan ayuu jaamacad ku dhigtay shahaado been abuur. Mahad Maxamed Salaad shaqadii ugu horeysay uu noloshiisa qabtay waxay ahayd xildhibaannimo. Xuseen Cali Salaad ayaa u iibiyay kursiga xildhibaannimada si uu ugu ilaashado hanti uu boobay muddo laga joogo 22 sano. Xuseen oo uu xilligaas u shaqaynayay hay'adda ICRC Soomaaliya. hantidaas oo kala taala magaalooyinka Muqdisho, Dubai, Mombasa iyo Nairobi ayuu Xuseen Mahad Salaad u isticmaalaa fududeynta qandaraasyada sharci darrada ah iyo kala gudbinta lacagaha. Mahad Salaad ayaa madaxda dowladda federaalka ka codsaday in aan laga hadlin dhulka isbitaalka xoogga oo ganacsada Xuseen Goley u saxiixday dowladda Xasan Sheekh. dhulka danta guud ee laga dhisay Hotel Africa oo ay shirka ku yihiin Xuseen Goley iyo Xuseen Cali Salaad iyo dhulka ciidanka asluubta oo hadda Galmudug loo yaqaano oo xukuumaddii hore Xasan Sheekh Maxamuud ay u cabirtay labada ganacsade. Mahad ayaa sidoo kale walwal ka qaba in xukuumaddu dib u eegis ku samayso mashruucii keedka shidaalka dowladda oo iminka uu si gaar ah u isticmaalo ganacsade Maxamed Cabdulle Daylaaf, shirkana uu kula yahay ganacsade Jabuutiyaan ah. mashruucan ayaa lagu maalgeliyey in ka badan 12 milyan oo dollar waxaana u xiran shidaalka dalka la soo geliyo iyo gaaska diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde. Xuseen Cali Salaad, Xuseen Goley iyo Daylaaf ayaa hore ugu midoobay daabacadda sharci darrada ee shilinka Soomaaliga, halka siyaasi Mahad Salaadna ay ugu talagaleen kuna biilaan ilaalinta fulinta qandaraasyadooda ka gala dowladda. tusaale, Mahad Salaad waxa uu ka soo horjeedaa mas'uuliyiinta dowladda goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaadad jooga intaba ma booqan karo deegaanada uu ka soo jeedo, taasoo muujinaysa in uusan lahayn haba yaraatee wax aragti siyaasadeed ah. fulinta rabitaanka ganacsatada Mahad Salaad adeegsanaysa oo u muuqda mid aan ka suurtagelaynin dowladda Soomaaliya hadda jirta ayaa Mahad Salaad ka dhigaysa mid mucaaradnimo ku dhamaysta inta waqtigiisa ka dhiman isagoo aan lahayn wax ajenda cad ah.